Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barnaamijki madasha hal abuurka oo toddobaadadan baad la socoteen waa barnaamijki saddexaad ee taxanaha ku saabsan amuuraha khuseeya dhaqaaqasha hantida ee Soomaalida ugu qaalisanaa jirtay ilaa imikana aan qiimaheedu aanu isbeddel caynkaas lahayn ee waa geela. Hore ayaa waxa aaday intii la socotay ula soo socotay dhaqashada geela iyo amuuro la xiriira waxa aad la soo socotayna caanaha geela iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo dunida la wadaagta caanaha geela oo wax ku daweysa sida India iyo Ruushka oo kale oo soo qaatay dhaqanyaqaanku Mawlid Aadan Biixi hadda iskiin barmaayo Mawlidare waxa weynin ku xeel dheer amuuraha dhaqanka nin si qoto dheer u baaray isla markaana u ururiyay isla markaana u xafiday gabayo geeraro maahmaaho oraaho sarbeebo iyo hadallo fara badan oo ku soo aroray oo khuseeya dhaqashada geela iyo qiimaha ay leeyihiin iyo guud ahaanba dhaqanka Soomaalida iyo suugaantisa Mawlid markale soo dhawow barnaamijki madasha labuurka ayaan halkii ka sii amba qaadi doona qaybtan qaybta saddexaad bay ahayd toddobaadkii hore waxaynu la soconay caanaha geela iyo faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin balad halkii baynu ka sii wadi doonaa si dadka intii la socotayna ay markaa ula qabsadaan intii nagu soo biirtana aynu leenahay halka kala qabsada insha Allah waa tayabi kokeyno ka waramayno caanaha geelu mar walba waa laf dhabarta mar walba waa laf dhabarta nolosha caanaha geelu way sida ogeed baa waxaan ogeyn doonaa maanta hadii la yiraahdo bal ragii hore iyo ha caanuhu halku ka taagnaayo ninku siduu u yaqaanay amba waaf yaqaanay neefkiisana amba hashiisana amba caanaheeda waad ninba wuxuu yiri geel ninkii wuxuu heeyaa janada uu gambiila waad janada uu gambiila anuu de ognahay nimcadeeda Ilaahay uu noo sheegay iyo geel oo deen adduunka ku haysana ayuu masaynayaa ninka geel maanta xumeeyaa janadiisa dambar hadii gacanta loo dhiibo uu iska ridilaawi waad bal waxaan weegi doonaa nimba geel aad u yaqaanay falaadkiisa way waayo noloshii hore Soomaalidu ninku isagoo nolol wuxuu ahaa noloshiisa waxay ahayd mid yaqaana oo abtiriya neefkiisa geelay oo la socdo ayaa wuxuu garan jiray maanta halku soo taaqay iyo maanta awaashi ama xaaladii uu ahaa wad xalayninba hashi geeli baad dabeeta kureedii raacday ayaa hashi meel quruur xil eriday wad kulkii habeenkii ay gaadhay la doonayay geenneefkii in la liso ayaa wadagii geel dhaadhiga ahaa ayaa hashi qabtay naaska waad dabeerto wuxuu gartay dawdabkii hasha markii uu garafka la hoos galay habkanay u dhiiqaysa hashu ee caanuhu ay uga soo baxayaan inay tahay hashan maanta in quruur xil eriyay way wakalaayinkaare ku dhacad meel quruur xil ayay neefkeeriyay waad waxa kale oo jirta ninkii geelasnaadka uu yaqaanay waliba markuu faraaydka caanaha ka warramayay baa wuxuu yiri ma saddex dalbaata waad wuxuu doonayaa inuu noo tusmeeyo hashu goorta ugu caanaha badan tahay way wuxuu yiri ma saddex dalbaata way ma saddex qumis baan ku dhalin ma saddex wadan laga talaabin ma maraqan lagu saddex rogin ma bil saddex baan lagu rogin lagu rideen ma saddexayaan lagu raacin ma oday saddex baan ku raacin buu waad waa caarro wada saddex waa wada saddex way wuxuu yiri ma saddex dalbaata hayo daadi saddexaad ee dhasho ayaad ku jirtaa imika way ma saddex qumis baan ku dhalin way awr saddex qumis oo intuu daho inta labada aad hore dhalay tii saddexaad miyaad ugu ku jirin waad laba ma saddex way ma maraqan lagu saddex rogin oo maraqan hasha deenaaska ku xiran ayaan saddex jeer lagu rogin way ma saddex wadan laga talaabin waad oo u leeyahay tusaale ahaan saddex meelood oo meel kastaaba naq iyo geeda gaar ah ay leedahay ayaan lagu goyn oo saddexba soo taaqin way ma bil saddex baan lagu ridin waad oo kulkii deel labdhadu ama cadceedada labdhana waa la yiraahdaa gabala waa la yiraahdaa cadceedna waa la yiraahdaa qoraxna waa la yiraahdaa waad intaas oo magacba waxa looga yaqaan deegaanta Soomaalidu ay digtay guud ahaan waa cadceed iyo qorax bay maqaana libdho tusaale ahaan kulku doonayo ninku inuu ku tusmeeyo socodkii uu maanta galay ee waxa kulkii libdhadu ha ay go'sa ka soo hingatay baan socodka bilaabay ilaa gadiidkii baan socday gadiidku oo kulkii dhahrato waad ama hargalka ay tahay dabeetu wuxuu maad ceed dibaanan ku ridin way oo waliba ay laab bil saddex intay ka dhacaysay baad magaracan waata koob wuxuu dabeetu ma saddexayaan lagu raacin waata saddexayadu waxay ahaan jirtay waa gamaskii waata
oo ah waranka ka yar way amba tiri amba qash amba de halash kadbki loo yaqaan iyo warankii dheeraayo kaashaankii dheega wiisha ka sameysna amba sarbiciidaha way malabada amid ahaan baan ku deeg lagu raacin wad ma oday saddexan baan ku wadinoo gelinkii hore inta daaqday oo inimadu hadba meel hadaw la ku geeyay xajada meel hamasho ku geeyeen haddana inta laga soo foofiyay dadkii waaweynaan aanu kaga daba iman odaygaasina wuxuu garanayaa geel halka uu wanaagsan yahay geedka caanaha badan uu gineefku ka helayo ee caafimaad ahaan uu wanaagsan ma taasana ku siin walla caanahan maanta ka waayay buu dibkaaga ma helo way caanahan maanta ka waayay dibkaaga ma helo dibkaaga ma helo waxa jira jirtay oo kale hasha caanaha badan leh ee hoorka si kasto xitaa hadii sodogu uu yimaado lama siin jirin way waxa arintaasi la soo gudboonaatay sheekhi lawrin sharee abdirahmaan ala magan oo hiladii 1800 ha iyo 80 ilaa 1800 iyo 80 ilaa 1904 noolaa nin sheekhu ala yaqaan oo buuniga diinta abu ha dabeeto odaygii sodoka aha ayaa u soo gabadh oo kulka bilcamay ayuu ka yarad bixinayaa facusub waad dabeeto odaygii kulku moodiyo noolba isugu daray wixii uu hayay ayuu odaygu wax carabka ku sii adkeeyay ha hal suudaan la oran jiray oo walahay oo cana badan jirtay way taa waxa weeye booli iyo boojima mooyaan iyo wada loo keeno mooyaan taladaba kuma darsan intaad xirada ka madho ambaad ka saartaa ayaad qof siin waad dabeetan ninkii baad dabeetaa arintaa ku soo foolad kaatay way waa soo dogiyo hada lagu ma diidi karo way wuxuu si gudoonsaday inaanu neefka bixin waad inaanu neefka bixin bixin buu gudoonsaday waliba odayga wuxuu u sharaxayaa jidaasha uu yaalo way wuxuu kala u sharaxayaa in tusaalahaan nooshan de waxa uu hayay inta badan baadi doonba inuu galaahayo oo ninka deecud kale geelu habeenna waa soo wado hoydaa habeenna marbuu de geelu ka kala yimaadaa wax baa ilaahay way timaadaa baylahada halka uu ku maqan yahay uu soo noqdo caanaha u dhamaayo halka de jilaalku u dhaharto ee waxa uu weeyay shay kastaaba de uu wax isaga wax daaqaba ugu nolol dambeeya marka ay dameeru hilmihiisa diida isaga de la maala wuxuu meel safaarkii iyo hiishiyo sagandaa qabciidkii iyo sagaarooyin galaan iyo sool dhaxan dagnaayo soor magaalo ma taalo waxna la isku ma siiyo nin sida u yaqaanana saka akhra mooyo suudaan ay kuma dhiibo way anigoo subax guuray oo baad doon ku sacdaalay oo suudaaday oo gubanaya dhaydan saaka ka sooftiyo suluuxa ku qabooja waad waan soo aragnay waxa uu weeyay ka soofeenku waanahi la waxa weena gala laga sii dareeriyay suluuxuna waanahi tusaalahan saacad ama bark saacad barkeed yaalay waay waxa suluuxa ku qabooyeen sida uu yaqaanana saaka akhra mooyee suudaan ay kuma dhiibo waay wuxuu ku leeyahay suudaan ay kuma dhiibe markuu qaanku soconaayo afdhuumiyalaha sayre sanqaraarku ka dhoofo sabrihii qafila iyo suufka weynay xabaarku waa siyaaqada duun sabrihii qafila waa halkii deehashu ay golaha ku sida caana iyo waxa weeye qiimaheedu hashoosna saasay u qiimo badan tahay waa siyaaqada duun waa siyaaqada duun buur waa quruxdii adduunka in sidaa uu yaqaanana saka akhra mooyada suudaan kuma dhiibo waaye geelu waxa yadaan nin haya galay leeyraaba uu xulanaya saddex waa quruxdeeda saddex waa qowideeda saddex waa qamarkeeda saddexna waa qasmadeeda kulkeenu ka horumayna maanta geelaya sidee boonada uga hadla ayaan ku dari doonaa wuxuu ku soo daraya kulka hashu ay soo dhaweeyso sidkeedu ay dhin yahay ee waxa weeye aan dadana ay golaha mariso ayay qaarqaarin dhaqaaqda oo dabeetamidu qaybsan ba hadba waabsha kulkaasna quruxda geelayay ku jirtaa taasna waxay ka warramaysaa waxa weeye lahanshaha geela nin faraxsooyaan la oran jiray ayaa isaguna waxa uu raggii geela aadka u jeclaa inaanu dhalay ayuu ku guwaabinaya geela inuu aroor geeyo oo kolka ka yara dhagaadeegay wuxuu doonayaa caanaha geela iyo geelana hawshu ugu fadhiya inay tahay milgeheena iyo sharafkeena waayo ninka hadaanu geel lahayn abaanu cuudu foofahaynin bulshada qiimo kuma dheh wuxuu imaan dhow ninkan teega dhaqin gacalma tiimeyna abaar kama talaabsado ninkan toga xareynayna niban taangigeedii golay talal habinki gaacho iyo diihalba la soo sarakacaya hadba kaasna wuxuu kaga warramayaa qiimaha geela uu leeyahay ninkii loo oran jiray Sayid Maxamed Cabdalla Xasan oo kamid ahaa foolaadka suugaanyahanada
isla markaana de aha halabuurada marka laga waramayo suugaantooda wuxuu ku baxnaa tilmaanta jidaal dheer oo intaas oo 100 kilometir ah waxa dhex yaala wuxuu Alla ku abuuray hanba geed ha noqoto ama cimilo ha noqoto ama masa noqoto ama dugaage waa ninka kaliya hal mar suu ku soo qaadanaysa jiin leedii oo kale ma jiin leedii oo kale si qurux badan ugu sharaxi kara farshaxan oo la yaab leh hadaba gabeeyay waxa uu masafa masafadan la yiraahdo kabada waa bada kabada ayuu doonayaa inuu masafadan inoogu tilmaamo kartida geela wuxuu tuna dhow qodob soo qaadanayaa wuxuu leeyahay ninka aan geel dhaqan in tacabka geel marna isku lorri inuu horta gunta uu la meexan yahay way gun inuu yahay oo uu yahay de qof gacmo hoorsi ku jiro oo wakiil aha hali waa nin hooyadii ninka saba haystay waa hooyada koriso ubadka koriso ninka waayo de qofka hadaan dhuunayaynin uu dhimanaya si walba waa tagel neefka u bila dibadda wuxuu leeyahay qofka aan geel dhaqan horta waa gun wuxuu doonayaa inuu balfo amba uu yaram shaqo yareysto laba meesi oo kale oo Umar Australiana uu gabaygiisa ku daray waa arigi iyo loodi waayo ninka geel jiray waa kii lahaa anoo suubiyo seeya maalaha seexan waaye sakareystiyo sabool ar yar isuu nool yahay waxa ka degila anagoo suub maala ayaa mad qan ayaa waxa weeye wax iga maqan yihiin balinka isagu gabraaratada ah ee falaadhaar isag wuxuu yaru falaadhaan ka risaq loo gashay gamuunka ayaa risaq lay gasho gaar u leeyahay ninkii taa loo gashay saaqda iyo ninkii isagu ari maala bal way xadare siduu u nool yahay waa su'aal madax daalinaysa labadaba uu dhirfaya loodana wuxuu leeyahay hadaan guna la siinayno iyada la taban taabinaynin oo meel burcawsa leh oo biyele hadii aanay de ku nooleyn way dhiman lahayd wuxuu doonayaa hadana geelo inuu tilmaamo quruxba ku sheegaya iyo inuu caana leeyahay wuxuu leeyahay guul la walahay oo geel limaan dhaqan faciis gacanta uu galin arigun baa dhaqato garan naf laga waa hadii saban gadiidsado giirna miis male giirna miis male ho gidir ilma hadiid hadii saban gadiidsado koox harreen badane koox xun dararay hal banabid gabloolay guri bilaay giri la moodiyay ilaa waa qof xoolaad waad xoolaad dhaqdaba waa qof teedi ilaa waa qof xoolaad luqun gardhaalayay gurciye weynay garoor gulun gulceeyay hawlihi ay qabanaysay oo aan uga dan lahayn waatan wuxuu guruc marooroy kood qabiilooy ninkii gowracabay ninkii midida u qoora ayaa baay buuri taana wuxuu tilmaamayaa in caanaha geela iyo qiimaha ay ku lahaayeen ragii hore halka hesha de qiimaha badan leh hal jireed ah hal jireedu waxa weeye geela way ka tilmaanay tasha caanaha badan leh Soomaadu waxa ku maamadaa laba socodkii ku wacan way laba rageeridii ku wacan way laba fadhigii ku wacan laba nolosha ku wacan way laba socodkii ku wacan yiin oo cirka iyo culimaduba wad socodkii ku wacan yiin oo cirun culimadu halkay deed sameel tagto diinta Ilaahay deed barayaan oo umadii bay hagaayaan oo xanuunka iyo sidka xaqaabay maranaya way cirkuna ciid abaaro kolku helo ayuu cusub iyo tigaad ka soo saara wad labana geeridii ku wacan yiin way waasha galoofta ah ee calooshidaana waxba ku jireen samaynayna irmaanayna galoofa la yiraahdo taasina geeridii ku wanaagsan tahay waatay wanka gabar kale wanka shiriis in deebirta loo qoorayna asagu markuu deey waxa weey kawkamo ee uu dhacaan ba isagana la ogaanayaa deey la iska qasho ayuu ku wanaagsan yahay abaalan baa loo qalanayaa ha way labana noloshii ku wanaagsan horta labana fadhigay ku wanaagsan yihiin oo ninka madaxda ah ee koosu talaya ama umad maqooradka u haya deey inuu meel loogu soo hagaagala hadaan saas ay ku qurux badan tahay gabar dhaqiimaha badan leh ee wanaagsan ee marwadiina waxay ku wanaagsantahay gurigeeda oo Soomaali iyo Carabiba kulkay amaanayaan hablaha waxay ku tilmaamaan inaynaan soo tahay gabar aq culus oo sabada aqalkooda aan weydaaran kolay tooga iyo hawl weyn yeelata mooyaan labana noloshii ku waxan yihiin waa ninka deeqsiga ee gacanta furan iyo hasha dalawada hasha dalawada waa shaayir waxa weey caanaha badan leh amba hoorka gorofka la iyo qabna ay idina liidata ee goodir baan ahay gorofka la i marinaya 100 kun goor waa geela qiimaha badan leh cayuunta ah ee waliba ceel ka dhanaana haysta doogana haysta waa shaay caanaha ugu badan leh hasha sanad roshay ku wanaagsan tahay way waxa kale oo la yiraahdaa ragu hasha taljireed sidoo kale haljireed ma Soomaalidu way tiraadaayo waxa nin la oran jiray waad garanaysaa silsiladda hal dheer la oran jiray hal dheeraha wuxuu ka yimanayaa halkii uu deganaa qoraxayo wuxuu yimanayaa bari gabadh buu doonayaa inuu guursado gabadhii kolkii
dhexda soo maray ba adigu silsilad ilaaqi ay bilaabmaysaa iyagoo weerihii la yiri ay ka sii horeeyaa ayuu kabtii tagayaa inantii uu doonayay oo hablo kale lagu dhex daray ayaa la oranayaa inanta hablahaasi ku jirta way wada hagoogayna way wada foorara inanta kale soo baxa nin soreer la yidhaahdo oo gabyaaya ayaa ku jira wuxuu oranayaa haljireedu waxa caanaha badan leh toodka quruxda badan leh haljireedu geelay sidii huruga lacdaaye wiilkii halyeeyihii ragu haybadee yahayeen awrkii hayini jeedalku ka hanfariiraayo horta garanay hoobaan la mood hogashadeedii hagoogta iska qaadan goba hadal la taartahay waxaa sidi jirtay raga geela aadka u jecel leh inay maryowga qaarkood haddii hashooda qiimaha badan leh jiilka amba xilli qaboona oo qabow la liso inay arintu ay kala ballaaran jirtay ha la lisayo furriin ay gaari jirtay waad maqashay ninkii hashii garawo la oran jiray waa taariikhda waxa ku jirta hal garawo la oran jiray hashii garawo la oran jiray waxay ahayd nin baa tusaale ahaan hal buu lahaa in geela aad u jecel buu ahaa hashii kolkii ay fool qaaday ayaa wuxuu hashaa inaan qoorteeda la qaban oo la waabin ayay intaa dhaariga tahay hashi buu sii daay hashi waxay la for lawdaba waxay feeshu ay gubtaba kobcid laabay fariisato hashi buu ka dhali habeenkii baa dabeeto roob wanaagsano mahiigaana ninkii qabsada intii uu roobka gaboodka kaga jiray ayaa waraaba dhuftay hashi oo hashi baa dhibatay nirigtii ireed ee ka tagtay baa ka caantay oo weynaato iyo geel kale ayuu ka yarad bixiy markii uu ka yarad bixiyey ee hashi sidii lagu bixiyey ayuu inaan la yaal ninkii noqdo min dhismo guurka waxa sida waxa min dhismo ogolku inanta guursado marka u horeysa ninka waxa loogu bilcama guriga inanta dabeed hadhowbaa dhibaata iyo inanta iyo wixii cuud lasoo raacinayo loogu keena halkii uu deganaa dabeeto isagoo inaan la yaalkiiyabu subax subaxyada adduun ka mid a muraad yeesh afadiibu wuxuu kuli waan tegayaa waxaad ku tahdaa walaalkaa geelay soo lis ina garabo oo wax ka dhag badan oo geela ku jirto hoora ayuu dabeetay ninkii intuu kiciyey buu hebleheblehble yidho markaas haashi deeg ma gawdi canihii buu kasoo dawdabay dhiil qabay xoorku ka sarreeya ayuu nanti u keena ninkii u keena markaasuu dhe caanahan ina garab waa laga soo lis say tidi haa ina garab waa laga soo lis isagoon afkaa gelin ayuu isagoo dhiilkii sida ninkii u tago markaasuu dhe caanahan mayna garawaad kasoo lis markaasuu dhe haa iyadaan kasoo lis markaasuu dhe inantiina saddexdii bay gatay haye maadaama oo dina garabu intaad xilligaa kicisay aada listay saddexdii bay gatay markaasuu reerka ku furo waaye waxaa kaloo jirtaa ninku hasha qiimaha badan ee uu leeyahay meel ishu qabato haddii marti itimaado loo lisayo hasha muska ayaa laga marinaya waxa weeye si aan iloogu dhicin ayaa hasha loo lisaya intaasi waa kolka laga waramayo caanaha geela iyo deesa ee soomaalidu u taqaanay waxaa kaloo jirtaa maalintii waxaanu sheegnay si guud ayuu caanaha geelu marka hadii ay ka waramayaan tusaale ahaan nimankan baydariyiintii waa nimanka ku takhasusay caafimaadka xoolaha waxaa jirta dhowr culimo waxaa jirta niman brofesora oo badan ayaan buugaagtooda eegay intuba waxay isku waafaqsan yihiin oo kaga hadlayaan caanaha geela iyo qiimaha uu leeyahay tusaale ahaan sheekha la yidhaahdo amba aqoon-yahanka la yidhaahdo doctor mustafa maxamuud almuraad alxamawi waa nin geela koob iyo afartan sannadood un dhex joogay daweyntiisa kala aqoontiisa iyo waxa weeye baaritaanka amba lafagurka caafimaadka geela iyo geela towsaha uu bogsiiyo idamka ilaahay waxaa odhanayaa waxyaabahaynu soo qaadanay waxaa kaloo ka mid a caanaha geelu waxyaabahay kobciyaan waxaanu nidhi waxaa ka mid a waxay kobciyaan amba ay koriyaan oy adkeeyaan lafaha ciyaalka way adkeeyaan waxyaabaha kaloo ay adkeeyaan uu sheekhu sheegay waxaa ka mid a waxay kobciyaan adnaha qofka oo lama sheegin ilaa iminkana lama hayo qof demii joogo oo dhiiggiisu uu subagoobay kastrol uu ku dhacay lama sheegin qofka wadnihiisa unugyada difaac ee qalbiga ayuu adkeeyaa qalbiguna ma engego qalbi qalal kuma dhaco qalbiguna waxaweye wadnuhuna mana bararo mana engego waxyaabuhu ka qayb qaata waxaa ka mid aynu soo sheegnay wuxuu kobciya hawada ayuu kobciya oo wax badan ayuu ka qayb qaataa meelaha qaarkoodna de carabtii hore geela dhaqan jirtay geel badle la yidu kaga soo horeeyey ninku kolku doonayo inuu guursado laba wii ka hor ayuu ayaa dameeya uu caanahaasii cabi jiray taasna taaseh waa ninkii soo sheegnay oo kale de inuu madhalaysnimada iyo qofka oo awooddiisu ay tamar darhi
waxyaabaha uu ka qayb qaato waxaa ka mid ah caloosha oo kale innakuna waynu cabbi jirnaa qushbaxa ninku markuu dacarta waxaanaynu sheegno kolkuu dacartana waa loo cabbi jiro waa la isku dacar bixin jiray waxyaabaha uu ka qayb qaadan jirta waxaa ka mid ah difaaca unugyada jirka na korba u qaada waxyaabuhu aad wax uga tara waxaa ka mid ah sida dambarka oo kale dambarku iyaguna xanuuna gaara ayaa lagu daweeyey sida bahalka durayga la yidhaahdo beer ololka dhiig yaraanta tiibeyda bogdilaac iyo waxyaabahana waa lagu farsameeyaa waxyaabaha kale uu ka daway yihiin caanaha geelu dhiigkarka bahalka la yidhaahdo oo in badan soomaalida haya subagooga waa ka daw siday sheega xaalado badan oo noocaasa baa geelu uu ka daway yahay joniscaadku ha aad buu uga daway yahay duxorta waxaa ku yar duxdaa ku yar caanaha geela bal waxay hayay taasuna waxay ka mid tahay dheefihii geela lagu qabay ayaynu haddana geli doonaa waxaa ka mid ah hilibka waay oo hilibku intaan caanihii halkaa ku hakino oo aynu saa uga soo hadalay ayaa waa tidee dhaqanka soomaalida iyo cuntadooda ugu wanaagsan ba ahayd cad iyo caano cad iyo caano ha bal hadda aynu cadkii markaa u galo caanihii iyo cadiintii haddana mataana cadaanka kasoo gudubnay kolka laga waramayo hilibkuna dee waa hilibkii la cunayey inta badan soomaalidu kumay degdegi jireen inay gowra gowracaan laba muba geela ka gowraci jireen tusaale ahaan haddii koromadu geela ku badan yihiin awrta qoraysku way gowracan jireen waa iska gowracan jiray waxaa kaloo la gowrac jirahaasha iyadu waxa weeye tusaale ahaan abeerka noqotay ee sagaal jirka ee dee inay dhashana aan la naawolahaynin hashana waa la iska gowracan jiray soomaaliduna waata ku mahmaahda dee meelha lagu qalay hadallo ma yara hilibna ma yara oo hadal ma yaro oo waxaa la iska garan karaa neefka geela kolka la loogu hilibkiisu dee waxa weeye qaybaha uu leeyahay inuu u qaybsami karo boqol nin boqol qof inuu u qaybsami karo dabeeto boqolka qof marka dee ay isugu yimaadaan dad wadara ama aada u tiro badani bulaanka iyo sawaxanka iyo qaylada ka oogsanaysa waad garanaysaa sidoo kale waxaad garanaysaa in laga dheefi karo dee hilib fara badan mahmadaasa inoo sheegaysaa waa kii dabeeta heesaha marka geela loo heesayo soomaalidu waxaa ka mid a kolkay geela heesaysa dheefaha lagu qabo caanaha ka mid oo jurmi iyo seeg jiir iyo cadiin jinow iyo xoor isku wada jira wuxuu tilmaamayaa jurmi macnaha dee waa geela jir buu leeyahay adag seeduna waxay ka mid tahay qaybaha dee iyaduna ka mid a hilibkiisa jiirka iyo cadiintuna waa jiirkii iyo baruurtii jiir iyo cadiinba geelu waa uu leeyahay inkastoo cadiinta geela uu saban barwaaqaadka kolkuu farowgu dee xardha mooyaane inta badan geelu waanu farow badan saasa u yeelan jinow waa caanaheenu soo sheegno waa caanuhu kolkay dhanaanka yihiin baa jinow la yidhahda xoqorkuna waa kolka caanuhu ay liska yihiin xumbada isku gadaanta ayaa iyaduna la yidhaahdaa intaasoo isku duuban ayaa neefkii geelaha uu leeyahay ninkii cabdigala yax loodhan jiray waa nin isaguna ammaanta geela la dhashay hadday noqoto wax ka sheega caanihiisa hadday noqoto wax ka sheega dhan kasta oo geela ka midaba waxabuu ka sheegay hadduu malagu seedaha ka jaro saanta laga gooyo soo macaan sakaar iyo lagiyo sarar baruurowday intaasna waa qaybihii hilibka hilibku inta badan suugaantu aad bay ugu fogaataa waynu ka hadli doonaa hilibkiiba haddaba la sancaynaya hilibkii geelu mar waa gumbis oo kolku neefku uu shiliis yahay in la qalin karin waa la shiili jiray oo hilibka iyaa waa laisku shiilaya marna waa la dubayaa oo dabkaasaa loo dul saaraya dhalinyaro cadduban qaadata iyo guluf caraaba ayaa cimrigii nimaan arag miya iyo cargaagtamaya waa kii lahaa midna waa saaf hilibkiibaa dabeeta waxaweyna waxaweye waa la dubaya waa la saafayaa dabeeto waa la kala dheegaya oo xarkaha ayaa lagu qaadan jiray ninkii cabdi mooga la odhan jiray aan sheeda cabdi gorod baa la odhan jiray wuxuu ahaa nin geela aad u ammaana awruu lahaa oo sagaal jira oo kamida geelisa ugu jecel yahay ayaa awrkii taws aan macnaheeda la garanay ay ku dhacda nin geela kale yaqaanu ahaayo dee xanuunadii markuu ka wada eegay buu garan waa geelu kalkiisibaa soo galo wuu wada raadan yahay nimankii fadhiyadu ay isugu jireen ayaa iga warday geela waynu aroor geynaynaaye aanu dee amba baxno wuxuu kuna warnima yaho halay yara kaadiyo bal halay isugu maalintii dambe ayuu kala faysan oo siqilku waranka kolka laafeeyo
أفكيسو حديث ساعتين لو سرقوا كلا ترى يو أيو سواقات أول كي بخوري ما دبيت وران كي كال كي بقول لكم كده بقى واي كم أيو دبيت بلاب واي وحلا أوري هوس اللي جن وهذه قاس سول اليورو راه وات سيد هالويد كان مودي سيرة قدر حد وات سعمالة هاجو عم سعمالة أركو جمة شبين سول بديسي وات سد حيا هدي طبعا هبين ما يروح سادم بقى يروح سد حيا هتان طبعا هبين ما يشوف كوجو ساري سادم بقى لجوري إيه هدي سعود لجواي ولا دلني هذا صوف كعك تعال إن سول يجا كوجي حي هدي كلا سرقة الله قبيه يساق ده أنا قاعدين توري بوران كل وفتوه مركز وكالك كل سو بودي أوركي إنتو فركان حي أيا سيدي أنا حنون بقى أنا هين وقطع لعب سلاي وقطعي مركز حنون كذا صافك وهيل بكلا صافه مدوه هو إنتي نيف كهيل بكي سباد ده وحوي إنت ما تم كده حلقة ما فعل استعماله ما فعل استعماله والكاسات ده بيت وحنيد بلا ما كمل موفدا سايدونا كميدا وات ان waxa kale oo kamida gudur waa karinta hilibka way qaybahaas ayaa hilibka loo dee farsameen jiray amba loola macaamil jiray way suugan yahanaduna en aad iyo aad bay uga hadli jireen qiimaha de waxa weeye uu geel u leeyahay iyo waxtarka balaaran ee lagu qabo xagan waa gogdooban xagani waa gogdooban waa gogdooban xagani waa la fagood leh xagani waa gumbiskaara kulihi naaburayo gusamaaday miya way waneef geel waa amaanaya wuxu ku tilmaamaya waxa waxtarka lagu qabo xagani waa gog waat marka laga hadlayo hilibka waat gog ba kamida waxyaabaha lagu qabo goguna gogii subaga lagu keydin jiray bisaas bay timi kala goye gaaridi dumara gogii subaga lagu keydin jiray haatan gorofaad waat gogu waxa uu ahaa sida qumbaha ayuu sameysnaayo hana geela laga sameysan jiray oo wax weyn subaga lagu shidan jiray gog mararka qaar ku dadde gogol ahaan baa loo isticmaalan jiray santara ayaa laga sameysan jiray marka wuxuu xagani waa gog waxa weeye xagani waa gag daboolan waa subagii aanaha lagu shubi jiray subaga dhexliyada marka barwaaqada lagu shiro marka neefka dheer la shiilada subagii ayaa lagu shidaya en wuxuuna xagani waa la fagood la waa hilibkii de lafuhu ay saarayeen xagani waa gambisgaara waa hilibkii dabeetay intu sida wanaagsan u naaxay la isku shiilayay wuxuuna waa yahay guulihi naaburayo gusamaaday miya waa qiimaha uu geel u leeyahay ayaba kale geel oo lahaa waxa kamida in tusaalahan harday martii gabtiraado sidiina sabab oo kadiina sabab oo kale yaa gool u qaday doona in sabab wuxuu ahaan jiray ba lahayn nin ilaahay deeqsinaba u dhaliyay geeliisu arigiisu waxa uu ahaa ku neef wad 500 oo buu gaar u soo ariga looma ooyaa loorin jiray martida u timaada isaga looga looga jiray wad waxa weeye tusaalahan ku neefka qofka ari wata neef wata amba laba wata shan buu ugu sii dari jiray nin wuxuu hadeeq soo gacan furan kolkay martidu gab soo tiraado ariga kuma hanbaasi jirin oo gool baa yiray ayuu dhunta ku dhufan jiray een dabeeto wuxuu tilmaamayaa ninkii Cali askar Cali loo oran jiray ayaa wuxuu ka warramayaa adigoo qiimo leh oo bulshada magac iyo maamuus ku leh ayay martii gab soo tiray sabadaada waxa kaliya lagu xilbaha waa caanihiisa yaad kiisa guuxu dabeetoonaya guutooyin kugu soo xoonaya guutooyin kugu soo habsaday gacalku soo haybshay waaya goortay martidu soo gabtiri heelka gurigaaga oo gacan khalqiga kugu og yahay magucu waa guuri aneef la gowraco iyo neef la gowraca iyo ariloga ku galahayn waaya gool loo qaliyaa iyey sidkaha looba godol yaaba isaga xil weyn gudan kariyo guurti ku timi wad isaga xil weyn gudan kara iyey guurti ku timi iyey guurti ku timi way en suud wax weeye saantana waxa laga sameeyay jiray sida waxa jirta hadaba ahay geelu waxa uu leeyahay isaguna amaan baa la yiraahdo way kuruskan geela sare waa saddexdu ku quruxda badan yahay isna wuxuu leeyahay kurs kuruska waxa ku sii jiray bay raahda salaahan laba ajay baas kumida baasha gorayada la yiraahdo iyo bahal kale yada awrka baa jiray labada saas kumida waxa isaga kamid yihiin awrka markuu si wanaagsan u naxa kuruska bartankiisa waxa jira cad la yiraahdo amaan sidiisa lagu cunaa oo beerka waxa weey bur amaana iyo beerka haday la isku beel gooyo burki iyo waxa la isku cunaya amaankii baa la isku cunaya qiimaha suulaha gorayaduna iyaduna waxay leedahay tusaale ahaan shafkeeda waxa ku jira subag way gorayada shafkeeda waxa ku jira subag nin baydar mooyaa inta badan shafka waa la isaga tagaa laakiin ninka baydarkii
ay qaanu ugaar sida loo gabraarta isla markiiba halka shafka ayuu dilaacinaya way een subagiibu shafki bu doolulinaya shafka ayuu saraya saraya dabeeta waxa uga soo dhacaya subag way gacantu u dhiganaya uu firirsanaya subagii xubin kasta ha oo jirka kamid astay ragga de la fagurayaasha uga dhawaay sheegan ayaa wuxuu gaaraya xubin walba oo jirka kamida waa tareeyo xugo fay xaga fay xiradaada xayaab leh marka loo heesayo uga dha een kurus kuna waxa weey amaankaas u leeyahay aad buu qiimo badan yahay duxda geelo halka ugu badan 180 waxa laga dheefaa waa kuruska kuruskana inta badan de ninka geel yaqaankii waa lagu soo daraayo far baa la yiraahdaa far ayaa la yiraahdaa waa yaalayda waa jeex yar oo matana waa jeex igu filan ninkii igaa wacale looran jiray igu filan far geedaysan oo lay falfaliya way igu filan far geedaysan oo lay falfaliya inkastoo ereyga de far uu leeyahay sal waa erey badan oo farka wada kaca ayuu kala duwan waxa kamida fartu salaahan de xubinta gacanta kamida far baa la yiraahdaa way far waxa sidoo kale la yiraahdaa faritoog dheer bay kula xishaa waa ilaah waa ilaah biyaha ay maran baa la deefaa tiraa faritoog dheer bay ku galeysaa deenba waxa weey toogbay kugu ridaa far waxa la yiraahdaa hab qoraalka qofka hebel uu far wanaagsan yahay ama uu farxun yahay way een far waxa la yiraahdaa tusaale ahaan dumarka kulka geediga cawska ay sameynaya far baa mid qaraaya ayaa laga hebleeyo way far wanaagsan tahay waa far qurux badan tahay waa qoraalkiyo sameyn isbedeli sameyntii way taa farta wanaagsan ina suul gamaas bay yiraahdaa way waa suul gamaas yahay sid geediga sameyna qor kiigu gursadeen bageelo ku raacsan jiray ilaa hawshaad waa tan waa tahay een far waxa kale la yiraahdaa qofka foolkiisa tusaale ahaan hebel uu qof far weyn marka koodadkan iyo intan yara weyn ayaa la yiraahdaa uu far weyn yahay fartana waxa kamida inta waxay noo geysay waa kuruska akhow badan way een hadaba geel waxyaabaha wax tarka badan kale yahay marka laga hadlayo xeer badan buu dawo ka yahay xay dhageela salaahan mayraqa mayraqo waa la kabiyeysa saaran oo inta badan shafka ayuu raaca mayraqaasi wuxuu ka kooban yahay marka uu horeysa de waa dahaarkiyo seed baa ka sareysa seedana jiir baa ku xiga jiirkiina de barur baa ku xigta barurtaana xoob baa ka sii sareysa hadaba barurta inta badan waxaa loo isticmaalaa gaastariga xanuunkan gaastariga aanu dhahno ayaa lagu daweyn jiray laguna daweeyaa imkaba waxyaabaha kale waxa weeye lagu daweeyo subaga geela waxaa kamid ah een xanuunkan la yiraahdo tusaale ahaan baba seerta oo kale een gooriyankan isna waa lagu daweeyaa waa lagu soo diraa gooriyankan gala caloosha maraqa geela xanuunka baba seerta la yiraahdo waa lagu daweeyaa waa lagu farsameeyaa een hilibka geela waxyaabaha uu dawada ka yeeyo waxaa kamid ah dadka hawlaha adag haya uu wanaagsan yahay geela inay cunaa een awooda xaganimana uu kobciya oo hawlo badan uu ka qayb qaataa dadka waaweyn ee dabcayna ee lafahoodu ay dabceen isagana waa la siiyaa een waxay ilaadaan tusaale ahaan hilibka geela dadku markay aad u shishlaadaan ay gashiyaan ee hebelgu gashiyaan baa wanaaxay waa la siiyaa suu miisaankan iyo baruurta faraha badan leh uu isaga rido waayo waxa yar duxda ku jirta een xiliyada la joogana markii laabka la geliyay ama mikhbarka la geliyay waxa soo baxday ama laga sameeyaa gariimadan green waa inaan soo sheegnay mooyana geelo kulku heer kulkiisu uu 24 degree gaaro ayuu kululaada way inta kuma kululaanayo way in marka hadaba waxa weeye subagii laga farsameeyay salaanta qashaafadahan oo kale dadkan xafiisad beddela marka qashaafada kulul lagu soo daayo de waxa dux kasto soo marsadeeba way dhalaalaysa laakiin subaga geela green ka laga sameynaya sina u dhalaalimaayo way geela subagiisana saasaa lagu daweyn jiray oo qiimaha soo lahaan jiray en mulid aadan beexi en nin dhalinyaro ah ee bad iyo wabiba ku ah en hawlaha xagga dhaqanka oo dhaqan yaqaan yaani aad ugu cilmi badan hadba qodobka uu ka hadlayo ee caanaha geela ayuu qaybtii labaad aynu soo qaadanay todobaadkan waxa inoo gaarayna dhinaca cadka geela barnaamijkana intina aan horo ula socon waxa uu ahaa qaybtii saddexaad ee ku saabsan barnaamijada khuseeya dhaqashada geela iyo muhiimad ay leeyihiin iyo cilmiga iyo aqoonta ku soo aroortay iyo suugaanta laga yidhi mataan hal abuurka een mulid aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa carabka iyo cilmiga baa la ku barakeeyo een qayb kale ayaan isugu iman doonaa hadii eeb ogolaado oo dadweynaha aynu soo gudbin doonaa oo aynu ku sii lafaguri doonaa guud ahaan een waa tan si balan qaadnay ingeela iyo gamaanka iyo roobka
iyo xeerarka iyo amuraha la halmaalee nolosha khuseeyo oo dhan aynu in badan ka hadalnay aad iyo aad baan ku mahadcelinaya qayb kale oo barnaamijka ka mid ah dadka inala socda way u bal qaadi doona waxaan leh mawlid yar ee hawo deema laanina haduu hayna dhalinyara maskaxda ayuu iyo oday ruugcaday ka yahay oo barnaamijis ay marba marka dambeysa si xub dhacsanayaan oo si qub ridanayaan oo u sii qurux badanaya barnaamijka madasha halabuurka ayaan todobaadkan inta ku soo afmeeri doona barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.